kulanti san saaxiibyaal meel kasto hadaa faa caalamka aad ka joogtaan idilahaantiina waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida channelkeena libaaxida geeska qodobada aad kaga bogan doontaan waxa kamid ah difaaci ugu weynaa ee al-shabaab ka ilaalinayeen degmada xarar dheere oo lala wareegay iyo guulo isdaba joog ah oo ay gaarayaan ciidamada hubanta ah ee howlgalka ka wada qayb ka mid ah gobolka Mudug. Ra'iisul Wasaare Roble oo 3 qodob ka dalbaday dowladda Masar xoga la xiriira madaxweyne Qorqor oo iska wareejiyay bixinta kursiga Xaaf iyo Cabdi Qaydiid ay ku loolamayaan. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan tabinteena tooska ah wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida channelkeena libaaxida geeska. Haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-kaad noo saartaan barta channelkeena aad naga daawanaysaan si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka warbixinada muuqaalada. Haddii jar sida joogtadeen halkan aynagu soo baahino noqo daawadaha ugu horreeya ee xogaha wararkeena daawade. Qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa qaybta hoose commentigan inoogu reeb aynu ku bilowno. Difaaci al-shabaab ka ilaalin jireen degmada xarar dheere ayaa ciidamada hubanta ah ay ku guuleysteen inay kala wareegaan ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee deegaanada maamulka Galmudug gaar ahaan gobolka Mudug ka wada. Howlgallo ka dhanna al-shabaab ayaa waxay kala wareegeen saldhiggii ugu weynaa ee al-shabaab ay ka ilaalin jireen aagga deegaanka Caada ee koonfurta gobolka Mudug dhaca. Ciidanka meesha ay qabsadeen ayaa ahayd goobtii ay iska soo abaabuli jireen al-shabaab, isla markaana ay ku diyaarin jireen qaraaxyada ay ka fuliyaan qaybo ka mid ah gobolka Muduga. Ciidanka la wareegay goobahan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka ururka Horseed Gaashaanle Maxamed Cali Salaad iyo saraakiil kale, waxaana dagaal kooban oo halkaasi ku dhex maray ciidamada daraawiishta oo ay wehelinayaan kuwa xoogga dalka iyo al-shabaab khasaare xooggan lagu gaarsiiyey ururka al-shabaab, iyadoo dhammaan la burburiyey saldhigyadii ay halkaasi ku lahaayeen. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa noo xaqiijiyay inaysan jirin khasaaro ciidamada ka soo gaaray howlgalka, isla markaana ay ku guuleysteen qorshihii howlgalkan laga lahaa. Howlgalkan ayaa bilow u ah wejiga labaad ee xoreynta deegaanada Galmudug, iyada oo hadda ciidanka hubanta ay ku wajahan yihiin degmada xarar dheere ee gobolka Mudug oo in muddo ah ay maamulayaan ururka al-shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa xaqiijiyay in ilaa laga gaaro hadafka laga leeyahay howlgalladan aysan hakin doonin. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa 3 qodob waxa uu kala hadlay dowladda Masar, isla markaana hor dhigay inay fuliyaan garaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble iyo wafdigiisa ku weheliya booqashada ay ku joogaan dalka Masar. Ayaa kulan laba geesood ah la qaatay ra'iisul wasaaraha dalkaasi xubno ka tirsan guliyisa wasiirada. Roble iyo wafdigiisa ayaa kala hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Masar Mustafa oo ay weheliyaan wasiirada waxbarashada iyo arrimaha dibadda ah ee xukuumadda Masar. 3 qodob oo muhiim ah oo kala ahaa: 1. Sidii kor loogu qaadi lahaa doorka ay ku leeyihiin dalkaasi waxbarashada Soomaaliya, iyo sidii loo kordhin lahaa deeqaha waxbarasho ay siiyaan ardayda Soomaaliyeed. 2. Fududeynta socdaalka dadka Soomaaliyeed ee ay ku tagaan dalka Masar. 3. Fududeynta ganacsiga labada dal iyo maalgashiga Masar ee Soomaaliya. Labada dhinac waxay iska xogureysteen muhiimadda xiriirka walaaltinimada ee ka dhexeeya labada dowladood, iyadoo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Masar uu bogaadiyay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hogaaminta ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble arrimaha doorashooyinka dalka. Booqashada rasmiga ah ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo wafdigiisa ay ku joogaan dalka Masar ayaa waxa ay qaadanaysaa muddo 3 maalmood ah, taasi oo kulamo kala duwan ula qaadan doono madaxda iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa dalkaasi. Safarka ra'iisul wasaare Roble waxaa ku welinaya wasiirada kala ah wasiirka arrimaha dibadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdirsaaq Maxamed, wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare mudane Cabdullaahi Abuukar Xaaji, iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaase lagu wadaa xubnaha ku welinaya socdaalka ra'iisul wasaaraha inay kulamo la qaataan dhigooda dalka Masar oo ay kala hadli doonaan waxyaabaha ku qotama wasaaradahooda. Masar waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageera dowladnimada Soomaaliya, waxaana sanadihii ugu dambeysay ay door muhiim ah ka qaadanaysay kobcinta doorka waxbarashada ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Madaxweyne Qorqor ayaa iska wareejiyay bixinta kursiga Xaaf iyo Cabdi Qaydiid ay ku loolamayaan
الوريد كلا دوبان ياو حقيقي لبحيد جيس كونا شجعي إن مدحونها ما ملك الجل مدق أحمد عبد كاري قرقر وسكوري جيك وأنك كرسي جبش سعد أقل كسراء لولن كحوجن وكتاجن هاي كرسي جانا ياو حاول تاجن مدحوني هري الجل مدق أحمد دعالي جل حاف يسنا ترى عبد حسن عوال قيب ديد وأنا متكم إذا كراسته وقول لولن كذا أقل كسراء مرك الله إجو جودهن قبل هذا الدلكا warka aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynihii hore ee galmudug xaaf uu sheegay qorqor in magaciisa laga reebi karin tartanka aqalka sare waxayna taasi sababtay in madaxweyne qorqor uu wadayaasha beesha Saacad iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble uu ka dalbado in ay kala saaraan labadan mas'uul waxa jiri doona shir ay yeelan doonaan wadayaasha iyo siyaasiinta beesha Saacad waxaana la filayaa in uu ka qayb gali doono Roble waxaan filaynaa in halkaasi go'aanno looga gaaro kursigan ayuu yiri xilbaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliya ee galmudugga shaki kuma jira in qayb diid heli doono kursigan laakiin xaaf waa lagu qasban yahay in la qanciyo ayuu hadalkiisa si raaciye xilbaankan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliya ee galmudugga isla markaana la hadlay shabakada wararka ah ilbaxida geeska qorqor ayaa si aad ah isugu dhow yihiin Cabdi Qaydiid waxaana lagu waramayaa in la doonayo kursigan Cabdi Qaydiidna uu siiyo has yeeshee sidoo kale uu ka walaacsan yahay rabshada ka dhaca galmudugga haddii kursigan laga reebo tartamidiisa xaaf iyadoo aan la qancinna laba kamid ah kuraasta xubnaha aqalka sare ee galmudug ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kaliya ka harsan deegaanada maamulkaasi waxana ku hardamaya isla markaana loolan adag ugu jira siyaasiina kuwooda ugu tunka weyn ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya hase ahaatee waxaa baqdin weyn laga qabaa isla markaana qorqor uu ka rajo dhigay xal u helidda labadan kursi caqabadaha ku horgudban ee la xiriira inuu si degdeg ah ku magacaabo si loo doorto ka hor inta aysan shirka ay ku ballansan yihiin madaxda dowladda federaalka dowlad goboleedyada gobolka Banaadir ay isugu imaanin waxaa iska leh kursigan sida aadka loogu loolamayo ee golaha aqalka sare ah beesha Saacad Habardidir iyo beesha Mareexan waxayna labaduba kursi loo hakiyay khilaaf ka jira beelaha dhexdooda ah oo loolan adag uu ka dhex jiro madaxweynihii hore ee galmudug Axmed Ducaale Geel xaaf u dhawaan kaga qayb galay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug ayaa sheegay in uusan marnaba ogolaanin in qorqor uu ka reebo u tartamida kursiga golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu isku ku hanjabay in ay dhici doonto wax la yaabo oo uu tusaale ahaan u soo qaatay in ay dhici doonto qiyaamaha Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sah warar soo baxay waxay cadeynayaan in xaaf uu ku casuumay magaalada Muqdisho xaafse waxa uu soo gaaray caasimadda Muqdisho kulamo kala duwan ayuu la yeeshay siyaasiinta ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi gaar ahaan beesha uu ka soo jeedo hase ahaatee ma jirto ilaa iminkan wax xal ah arrintan laga gaaray ee la xiriirtay in lagu qanciyo xaaf arrintaasi saaxib yar daawad yar warkii ugu dambeeyay Soomaalida channel kanaal baxayda geeskaad ka daawaneysana way nagaantaad ku maasantiin daawashada warkan midkiisa xiga intan dib u kulmi doona qiyaarta qiimaha qadarinta naga mudana waxaan idin kaga tagayna sidaasiyo nabadgelyo.